halkan waa wadada makkah al mukarrama gaar ahaan isgooyska trembiano ee magaalada muqdisho sida aad u jeedaan waxa xirtay dhalinyarada ku shaqeysta mooto bajaajka kadib markii ay ka cawdeen lacago dheeraad ah oo lagu soo kordhiyay gaar ahaan in ay bixiyaan lacagaha leysinka ay gaadiidka ku kaxeynayaan waxana arintan ka dhashay in ay dibadbax xoogan dhigaan iyadoo halkan ay xirteen isla markaana laamaha ammaanka ay durba soo gaareen si ay u xakameeyaan dibadbaxyaasha hase yeeshee qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka mooto bajaajka oo la hadlay telefishinka CBA ayaa dareenkooda sidaan u cabbiray kana warbixiyey lacagaha lagu soo kordhiyey meel walba lixiraha saaku wada aamartay shan daqiiqadba soo noqotay wax inta lagu dhahaa cunug yaroo dharcad laga soo dhige ama askari laga soo dhige qori wato hooyada uu isnoqo ku dhahaa qof aa u cawinaysid ma lahan qof aa u sheegaysid ma lahan magaalada dhan sanaan looga dhigay hadda waxaa si siyaado ah traffic ma tahay inaan ugu baatay oo maalin walba maano qofkii la qabto $20 qofkii la qabto waa la geeyay $20 war ma lahan marka waxaas u doodona maanta halaas u taaganay meeshan in dawladda ay gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha oo dheemaan oo shaqo ma taajo baladkii shaqo la'aan shaqo way jirtaa dhismaha la galo mootadana wadana mootadan waa loogu daba imaaday madaxweyne halaan kadib maxaa ka shaqeynaynaa mootada in loogu daba imaaday maxaa khasaare ah uu ka dhashay maadaama rasaas halkan ay ciidamada waxaa khasaare ka dhashay horta gabadh dhaawacan way jirtay shan mootana ma tahay waa lagu jijibiyey oo hadaayay kowgu cabdibala intay imaaday wadadan way xirantaa lehe idinkoo shacab ah see wadda u xiraysay inta dhehe oo baabuur gadaal u celiya ku jijibiyey mootooyinka khasaaradaas way jirtaa ilaa haddana cabdibala lagu furaayo cabdibala geesto dowladda ciidanka dowladda ah qooqan xataa meel cabdibala ahayd annaga mootaleyanaa saaxib benuma la sheegaayo irsaaqadeenna mooto waa niyo niyaabo aniga hal maalin fiiriya 15 maalin aan shaqeeya 15 maalin maalin kasta garaashka kasoo baxda $1 laga rabaa ya canshuur $15 waa waxba leemi rabin saaxib runta marka lagu hadlo kireysata aan saaxib leysan 200 ka badanaa liir canshuurta $7 laga ma dhigin waxba leemi rabin wadooyinka waa la kala xiray wada furneed wadadan kasoo baxda talaax maar oo isgooyskan kasoo leexanayki waa la goosta saaxib shaacal suuf saaka anoo maraa mootadeeda miraada laga jibi ani mootada mali ninkii mootada iska laha dhowda muxuu dhahaa askariya soo jibi miigiyela sharci taraafikani taraafikada wixiida ka daray waa $300 intaa ka keenayna anaga $300 tuugamaa noqonaynaa waa lagu qabanaa $20 laga qaatay shaati taraafika hadii laga qaato boolis caadi dhar wata aniga hadda x control hadda tagtid saada soo leexatid $10 gili ku dhahaa maxaa khasaare aad ku dhashay idinka idin soo gaariyay walaa saaxib shacabkani horta anta ani aan u jeeday waxba ma arkin ani anta marka laga hadlo ilaa xalna kaga bixna anaga maal islaamad ma jijibinin anaga war anaga fiiri waa la yimid fiiri mootooyinkeenna yaa jajabsan runta marka laga hadlo mootooyinkeenna waa jajaban yihiin saan cadaalad ma ahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maho madaxweynaha ra-iisul wasaarahana waxa u gudbinaa wadooyin ma haysano canshuurta manala ka dhimin laysan 200 inta ka keenayna anaga saaxibow mashruuc ma wadaa dhalinyaraa nahay ma mootooyinka isaga shaqaysanaa wardada xataa kirada guriga lagu leenayo xaqiiqda marka laga hadlo war cadaa xamarweyne aad maagtid waa lagu qabanaa taraafikada hadda iska ilaalisid booliska dharka booliska lagu qabanaa subax canshuurta mootada ka qaada doorkiina $10 geli kule asaa laysanka ka qaada niyo anaga qolo toosan raacna naloo sameeya magaalada xawaa meel ka shaqeysanaa ma laha hal maalin aan shaqeysanaa halka maalin aan shaqeysanaa xawaa dhibaato badan aan la kulanaa dhibaato badan aan la kulanaa dhibaatooyinkeena xawaa ma tirsamaan mana badno ma tirsamaan dowladda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadaas xawaa magaalada muqdisho bootoole haysato inay xawaa dib u fiiriyaan anaga 15 maalin aan shaqeysanaa 15 maalin canshuurteedna xawaa diyaar aan u dhiibno leesin $300 xawaa meel u socoto ma laha dowladda soomaaliya xawaa anaga mootooleena masaakiinana danteena ha fiiriso aniga danteeda u fiiriyeena haday saas diidana xawaa dhibaatada xawaa saas la isla wada jooga banaan bixina xawaa 24 saac inoo istaagsanaa inoo taagnaadaan jeclaan lahaa haday dhalinyarada bootoole isku xiranta
سوما هين إن قابه لغو تلاجلا ليسن كل لغو بحنا إن أكودي وتبحثان ما دام أحد سوسعت كي شعب كأيوة جديد كبا حر حنبتين ريالتي ولا كي ورت عوا دولة جديد كعوا ترافيك كذا ماشي صرت عوا واحد جو مسلمات سائدة كشرو يا والو قوانا جدك الو قوانا لا تندور على قاضنا ما لا يعني والو قوانا حاوا نين أسكرية عادي بوليس على قبسنا ترافيك أو كلية لازم كويتينا لازم كداود سادي حاوا بوليس ما تقرية كله حاوا كل في جراعة حتى ماش كجين حاوا كوا بوليس كيكو ترافيك كده ماش جوجان وصل شقيان حاوا مسخ ماسخ بعنا كجرو حاوا فيش ترافيك مامل ك وزارة الجديد كي حاوا مامل قبل كمنادر ماش أس حاوا حاوا تران قدي هاي صاين دريان دولة دني بلان أنا قاعدي بلان كي naga qaaday si uu raxsi ah balan inuu oofiso een wixii leesiga in koton door laga dhigi doono saad maqleysan dhalinyaro een dhalinyarana anagu bajaj $2 3 doolar ku xariiftana ku shaqeysana $15 noo ku naaw kira anshur ma noo sii dheertaa een jago bontiga oo feel la galay waa noo sii dheeraa taas een amnigeena lagu sugaa waxba ma qabno laakiin in la dhibaateeyo een sidii Ethiopian amal loola dhaqmo mootooyinka naga la jijibiyo xabad nolol adeegsado nala leef garaaco dhalinyaranahay waxaa naga surtoobin malahan maaragtayana maaragtay nala ciil badin een maaragtay sida uu raxsi ah badan dowladda maaragtay u fargeliso maaragtay noo dhexeyso aad iyo aad عبد القادر محمد تلفزيون كسي بي اي ودد مكه المكرمه مقاله مقدشو.